الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهن وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، إخوتي في الإيمان وفرقاني لبي الصدنات إن كشر حيني أحاديث كسورة آخر الزمن waxaana inoo dambeysay waxyaalaha fitanta lagaga badbaaday waa maxay. Waxaa lagaga badbaadaa fitanta waa alla bari iyo in xagga ilaaha jalla wacalaa loo soo noqdo. Waxaana muhiim ah muwaajahatu lfitnati bilcamal asaalix. Waxaa inoo dambeysay aathaar badan iyo axaadiis badan. Waxaa ka mid ah in ilaahay jalla wacalaa uu nabigiisa ku yiri, walaqad naclamu أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. الله جل وعلا وحو النبي سكولية، ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. نبي هو شرفت له ووقت النبي قال لورد بجري قول بار نبي قال لورد بي وفعل بار نبي قال لورد بي oo qureyshi nabiga calayhi salaatu ullaahi wasalaam uu si kastay u dhibtay. Nabigu calayhi salaam bashar buu ahaa, nabigu calayhi salaatu ullahi wasalaam bani aadam buu ahaa, nabigu calayhi salaatu ullahi wasalaam uu insaan buu ahaa. Hadalkan lagu leeyahay iyo qowlkan lagu leeyahay iyo caydan iyo aflagaadadan iyo dacaayadan iyo burabugaanadan lagu samaynayay uu ka ta'athurayay, uu ka saamoobayay, uu ka xumaan jiray. Saa daradeed qalbigiisu cidhiidhi buu nabigu dareen jiray salawaatullahi wasalaamu calayh. alla marka nabigiisa muxuu ku yidhi, walaqad naclamu, waxaan ognahay nebi moxamedow annaka yadiiqu sadruk, in laabtaadu ay cidhiidhi galayso. Qalbigii nebi moxamed sala allahu calayh wasalam oo waasic ahaa ayaa cidhiidhi galaya, murug buu galayaa, xusni buu galayaa. Maxaa gelinhaya? Bimaa yaquuluun, waxaan lagaa leeyahay, waxaan lagaa fidinhayo, dacayadan lagaa faafinhayo awgeed. Adoo saadiqul amiinah oo moxamedul amiin ah, oon weligaa been sheegin, ayay haddana ku leeyihiin kaadib beenaale. Waxaad u malayn qof weligiiba aan been sheegin oo weligiiba afkiisa beenay ayna ka soo bixin, oo haddana lagu leeyahay beenaalaa tahay, oo lagu leeyahay saaxir baa tahay, oo lagu leeyahay falfallow baa tahay, oo lagu leeyahay maariq baa tahay, oo lagu leeyahay majnuun baa tahay, waad waalan tahayba, oo lagu leeyahay, oo lagu leeyahay, oo lagu leeyahay. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Marka xalku waa maxay? Ilaahay nabiga dawa u sheegay, innakana dawa inoo tahay. Xaaladaasi markay dhacdo xaggee loo carari? Alla muxuu ku yidhi, fasabbix bixamdi rabbik, ilaahay u tasbiixso, wakun min asaajidiin, kuwa ay cibaadaysana ka mid noqo, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaahayna jalla wacalaa caabud ilaa ay geeridu kaaga imanayso. Marka waxyaalaha markii cidhiidhi uu dhaco loo cararo ee cidhiidhiga lagaga baxa waxaa ka mid ah fasabbix bixamdi rabbik, waxaa lagaga baxaa wakun min asaajidiin, waxaa lagaga baxaa in ilaahay la caabudo xataa yaatiyaka alyaqiin. Marka xalku fitnada lagaga badbaado waxaa ka mid ah camal saalixaas ayaa ka mid ah. Yaquulu Xudayfa radia allahu tacaala canhu oo inoo sheegaya mowqif uu nebi maxamed soo maray sala allahu calayhi wasalam, rajactu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xudayfa nebi maxamed baa u diray qasbatu laxzaab inuu war u keeno warka qureysheed. Marka wuxuu yidhi, nabigii baan ka tegay waana ku soo noqday nabiga calayhi salaam leylata alaxzaab wa huwa mushtamilun fii shamlatin yusalli. Nabiga oo mara intuu ku duuduuban yahay go' weynuu haystay, isagoo tukan ayaa nabiga maxamed usoo noqday, asagoo tukana waan ka tegay, asagoo salaad ku jirana nabiga waan usoo noqday, buri sala allahu calayhi wasalam. Markay qaswatu laxzaab waxaa jebiyey waxaa ka mid ahaa salaadii nabi maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ummaddana maanta hadday rabta cadowgeeda inay ka adkaato, salaad bad kaga adkan karaysaa. Asbaabtan kalena xaaraan ma aha, quwaddan kale ee maadiguna xaaraan ma aha, laakiin agooda uu qorigu leeyahay waxaa ka weyn, agooda ay salaadu leedahay baa ka weyn. Qofkan sidaa aaminsanaynina haddee iimaankiisa iyo caqiidadiisa ba u baahan in qofkaasi ismuraajiceeyo. Qorigu xaaraan ma aha, awooddan maadigi ihina iyaduna xaaraan ma aha,
laakiin awooddan macnawiga aha ayaa ka xoog badan awooddan kale ee maadiga aha. Muxuuna sii raaciyey, kaana nabigu wuxuu ahaa buu yihi sala allahu calayhi wasalam, idaa xasabahu amrun sallaa, haddii nabiga arrin ay soo food saarto, murug ay soo food saarto, arrin weyna ay soo food saarto, culays nabiga hadduu ku yimaado, sallaa, nabigu wuu tukan jiray sala allahu calayhi wasalam, salaad buu arrintaa kaga badbaadi jiray. Waa sidii Xudayfa inoo sheegay radia allahu tacaala canhu. Qisadan kalena waxay noo soo wariyeen cali bin abi taalib radia allahu tacaala canhu, muxuu yidhi cali, laqad ra'aytunaa laylata badrin, wuxuu yidhi waxaan is aragnay laylata badrin, maalinkii bader, wamaa fiinaa insaanun ilaa naa'imun ila rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam fa innahu kaana yusallii ilaa shajaratin wa yadcuu xataa asbax. Beder maalin murug labay ahayd, iyaduna 300 bay muslimiintu ahaayeen iyo wax yar, waxaa ka hor yimid 1000 oyna ku talagalin. Hameenkiibu markaa cali dadka sifeen, qof kasta ay kolkuu daalay wuu dhacay, buu yidhi ilaa rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ilaahay mooyeen. Nabiga ilaahay intuu geed hoos fadhiistay, uu geed hoos istaagay, ayaa geed hoostii nabigu ayuu ku tukanhayey, uu ku ducaysanhayey, ilaa uu waagu ka baryey. Marka Beder nabigu muxuu ku jabiyey Quraysh? Salaad buu ku jabiyey, qiyaamuleyl buu ku jabiyey. Marka innagana maanta waxaa muhim inoo ahaa in dadka loo jiheeyo xagga ilaahay, xagga salaada, xagga soonka, waana arrin mushkiladeeda wadata. Qofka caqiidadiisana laga yaabaa inay waxu dhinto hadduu ku jeesjeeso qofku, ama uu fahmi waayaba in awoodii ay salaada ku jirto, in awoodii ay qur-aanka ku jirto, in awoodii ay ku jirto allabariga, in awoodii cibaadada ay ku jirto. Haddaad taa fahmi weydo oo awooddan maadigii ihi ay kaala xoog badato awooddan macnawiga ahaa, waa arrin laga yaabo qofka caqiidadiisa iyo iimaankiisaba inay khalal ku keento. Marka muhim waxaa ah walaalayaal, inaan xagga ilaahay iyo xagga acmaasha saalixaadka ahaa aan u jeedsano, oon ogaana dhibkan maanta muslimiinta haysta inaan lagaga bixi karin ilaa bilcamali saalix. Wayurwaa aidan, waxaa la soo wariyey anna thaabitan qaala, kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa asaabathu khasaasatu naada biahli salluu. Qaala thaabit wuxuu yidhi, wakaana alambiyaa idaa nazala bihim amrun fazacuu ila asalaa. Wuxuu soo warinayaa saxaabigani, haddii nabiga ilaahay buu yidhi ay wax ku yimaadiin, ama dhibaato ay ku timaado, ama reerkiisa gaajo iyo diif iyo rafaad iyo wax la-aan gurigiisa ay ka dhacdo, intuu guriga soo dhex joogsaday ku yiri, war tukadaay, tukashadaas ayaa gaajada lagaga bixi, tukashadaas ayaa faqriga lagaga baxaa, tukashadaas ayaa musiibada laga baxa. Waa tukashadaasina waa maxay? Salluu, salluudaasi waa salaad dhammaystiran, waa salaad buuxda arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo khushuucdeedii iyo khuduucdeedii. Ma aha salaad sanam aha, ma aha salaad sawir aha. Tan maanta muslimiinta oo kale, oo qofku markuu allahu akbar yidhaahdo, waxa ka dambeeya uuna warba ka haynin, uuna ku baraarugaynin, ilaa laga yidhaahdo assalaamu calaykum weyen. Laakiin waa salaad nool, salaadanu nabi maxamed sallallahu calayhi wasalam halkan uu kaga hadlayo. Muxuu leeyahay thaabit, asagoo arrintaasi tacliiqinhayana, ambiyadii ilaahay waxay ahaayeen, kani waa nebi maxamed calayhi salaam, ambiyadii ilaahay uu soo diray oo dhan maxay ahaayeen? Idaa nazala bihim amrun, kolkay xaaladi ku timaado, kolkay axwaali ku timaado, kolkuu cadaab ku yimaado, dagaal ku yimaado, gaaja ku timaado, rafaad ku yimaado, dagaal ku yimaado, fazacuu ila salaa, waxay ambiyadii ilaahayan kuwii u cararaa salaada. Marka salaadu waa waxyaalaha lagaga badbaado fitanta ayay ka mid tahay. Abu Darda radiyallahu tacaala canhu muxuu leeyahay, kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa kaana laylatu riixin shadiida, nabiga ilaahay wuxuu ahaa buu yidhi, hameen hameen hadday dhacdo dabayl, dabayl weyne hadday dhacda buu yidhi, kaana mafzacuhu ila almasjidi xataa taskuna ariix, haddii dabayl ay dhacdo quryaha iyo guryaha iyo jiidhaysa wax kasta, kaana mafzacu, nabigu wuxuu ku carari jiray calayhi salaatu ullahi wasalaamu, wuxuu ku argagixi jiray, wuxuu ku caymadi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama ila almasjid, saajidku markaa buu ku carari jiray.
dhibba hadduu dhaco dabayl hadday dhacdo markaaba wuxuu ku carari jiray masaajidka ilaa dabayshaasi ay ka degayso, ilaa dabayshaasi ay ka joogsanayso. wuxuu yihi Abudarda isagoo hadalka sii wata, wa idaa xadaa fi samaai xadaun, cirkan hadduu isbeddel ka dhaco, oo isbeddelku waa maxay? Min khusuufi shamsin, waxaa dhacday cadceed madoobaad ama dayax madoobaad. kaana mafzacuhu ila salaati xataa yanjali, nabigu wuxuu ku carari jiray, wuxuu nabigu calayhi salaam cuskan jiray, nabigu calayhi salaam wuxuu magan geli jiray salaad. salaad bu dayax baa madoobaaday, markaaba salaad. cadceed baa madoobaatay, markaaba salaad. ilaa cadceeddaasi ay caddaanhayso, dayaxaasina uu caddaanhayo. marka tanna waxay noo caddayn nabiga markuu dhib ku yimaaday salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, wuxuu u cararaayey waxay ahaan jirtay salaada iyo allabari. marka allabariga waa in qofka muslimkii uu aamino, waa ayaan darro haddii salaadaba aadan aaminsanayn, haddii dikriga ilaah baadan aaminsanayn, haddaadan cibaadaba aaminsanayn, haddaadaba aaminsanayn ilaahayoo loo cararo ina wax lagu helayo, haddaad kaga kalsoon tahay meelaha qaarkood, faranjiga kaga kalsoon tahay, ummulmutaxidaad kaga kalsoon tahay, nawaadidan la samaysa maanta haddaad kaga kalsoon tahay ba xagga ilaahaya loo cararo, waa ayaa darra inteeda la eg. marka muslimku muhiim waxaa weye inaad ogaato ilaahaya loo cararo wax ka weyne inuuna jirin, iimaankaaguna taam noqon maayo oo ma dhammaystirmayo ilaa arrinta aad ka aaminto. shaanu saxaabana sidaan buu ahaa. ninkani wuxuu leeyahay taabicigii, waqtigii Anas ibnu Malik ayaa madow baa dhacay, madow ziyaado ah baa dhacay, dhacday. marka Anas baan u nimid, faqultu waxaan ku yiri yaa aba xamza, waa Anas ibnu Malik kunyadiisi, hal kaana hada yusiibukum calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, war waxaan oo kale miyuu dhici jiray buu yiri waqtigii nabi maxamed sala allahu calayhi wasalam. Anas muxuu yiri macaada allah, maya waxaan oo kale waqtigii nabi maxamed maanaan arag. in kaanat ariixu la tashtaddu fanubaadiru ila almasjidi makhaafata an takuuna alqiyaama, wuxuu yidhi marka qaarkood waxaanu kale ma dhici jirin wata waqtigii nabiga calayhi salaam, laakiin maxaa dhici jiray buu yidhi in marka qaarkood ay dhacdo dabayl, dabayl xoog labana soo geli jirtay. markaasaa wixii magaalada madiina jooga waxaa lagu soo ordi jiray, lagu soo caymadi jiray masaajidka, waxaana ka baqi jirna buu yidhi malaha qiyaamihii baa dhacay, waxaan ma soo socdaayey malaha waa qiyaamihii ayaa dhacay oo soo socda, cabsi aan ka qabno awgeed ayaa masaajidka la isku soo guuri jiray. maanta waxaan dhacaya walaalayaal wax yar ma aha, xaaladda muslimiintu ay maanta ay marayso waa xaalad xarij ah, aadna u daran. waxa keliya lagu badbaadi karayna waa inay sidaa saxaabada masaajida loo cararo. war saxaabadu weliba nabi maxamed dhex jooga sala allahu calayhi wasalam, haddii masaajida ay kaga carari jireen dabayl, dabayl ama khamaasiin kacay oo kale, war dilkan maanta dhacaya, war dhiiggan maanta daadanhaya, war ummadahan maanta rugmanaya, war qaramadan dhan ee maanta dumaya, away Liibiya, away Ciraaq, away Suuriya, away Yeman, war maanta qaramadan dumaya maanta ee muslimiinta dowlad badan ay u dumayaan, miyayna ahayn muslimiintu masaajidda inay galaan? miyayna ahayn in ilaahay la baryo? miyayna ahayn in ilaahay cubuudiyo loo muujiyo? miyayna ahayn in la tawba keeno? miyayna ahayn inay maanta muslimiintu ilaahay la heshiiyaan? miyayna ahayn muslimiintu maanta in saraaxatan safxad jadiidaha iyo heshiis dhab ah ilaahay ay la galaan? maanta waxaad mooddaa xalka ugu dhow inuu kaa yahay, innahu waxaad mooddaa axdaathan maanta dhacaysa, dhacdooyinkan maanta dhacayaay inuu muslimiinta ilaahay albaabkaasi kasoo xidhi baad mooddaa. qaramada midoobay baa loo jeedsaday, waxbay tari weyday. yurub baa loo jeedsaday, waxbuu tari waayey. reer galbeed baa loo jeesaday, waxbuu tari waayey. bari baa loo jeesaday, waxbuu tari waayey. albaabkii la garaacaba ilaahay uu naga soo xidhaya. marka waxaad mooddaa ilaahay jalla wacala inuu inagu xidhayo albaab keliya, uu inala yahay waryaada ogaada, ani keligay baa waxtara, keligay baa dhibka fayda, keligay baa colaada qaadi kara, keligay ayaa wax idiin qaban kare aniga ii soo jeedsada. dimuqraadiyad baa la jaribay, maxay noo tartay? ishtiraakiyad baa ka horreysay, maxay noo tartay? waxaad mooddaa ilahay inuu cashir inoo dhigayo muslimiin haddaynu nahay. cashirkaasi waa maxay? keligay ayaa wax tara. xalkuna wuxuu ku jiraa waa kitaabkayga iyo sunnaha nabiga sala allahu calayhi wasalam,
إنه إلهي تبارك وتعالى سيدا إن ليه أياد مودا وأنا مهي مسلمين تأرنتاس إن أيكو قنعاني وحام مهي ما أيادونا ولا ليال إنا نوغانو في التنمرك الدعضو وحيالها بنان وشرعه إنو بنية إنا يتاهي في التنتها دادا وحبك قبن كرين هدي أدوك تاهي في التن بلاران إنا يتوضا وحكتري كرين وحعزل اللي يراهدو عزلدو وامحي وإن نفت هذا هي الشركة أدتك كلفوغاتو عزلدا سي لبن قفنا مهم بأسيتهاي وحي مهم أسيتهاي مدي مثلا ومد وحوين دي أفتهن أو بلاغة دي سي فساحة دي سفتان تكوكوعين هيا كاوحا مهم أسيتهاي العزلدو ودتك قوني أقبحو وحاكا لو يسن مهم مد جيبك هيا أو جيبك سوح كجيران oo laga yaabo waxan jeebkiisa ku jira isneyno fitanta ku kiciyo kana islam muhiim waxa uu si aha inuu si cusloodo ayaa muhiim ah horeen waa soo dhaafnay atharki in la weydiin fitan markay dhacdo hadiis waa soo marfuucana waan aragnay asagoo mowqifna waan aragnay yaa ugu shar badan wasagi atharku ayaa hadiisku kullu khatibin musqi' wa kullu raakibin mudhi' waxa u shar badan ninkasta oo baliigh aha oo khatiib aha oo musqi aha baliiq aha dadka fitanta iyo balaayada afkiisa ku kicinaya balaaqadiisa ku kicinaya fasaaxadiisa ku af min shaarnimadkiisa ku kicinaya waa ka ugu shar badankaasi fitan markay dhacdo wa kullu raakibin mudic iyo mid kasta oo raakib oo xoog badan oo orod badan oo xoog badan marka waa mid isna ficil iyo gacan ka hadal fitanti ku filinaya marka labadaas iyaga muhiim waxa uu si aha إن أي كف وجدان في تنتا وأسميهم عزلة عزلة دون وين نوعية بدن تاعي عزلة داس إن وقفك وحوي عند مساجد جماعية جماعة عظمة وطقي أنت كرد دنت هذا خاص كاتكو كان ونوع من العزلة عزلة ذا وحكم ذا إن وحن لسكوها يستمانت معترقا يوم معركة ذا صعوتا البوليتيك السياسة ذا يدنا إن تكب حضو أتكو كات دنها خاص كا ونوع من العزلة cusleeda waxa kamid ah dadkii adoo laba jooga oo ka badhax bixin hadana maqana jooga inaad noqoto iyadana waa nooc min al-cusla waxa yaduna kamid ah dadku waxanay dhax dabaalan hayaan waxanay ka hadlayaan waxanay falanqeyn hayaan waxanay tafatirayaan ee adduunyada ah ee politiga ee siyaasada ee qolaha ee balaaya jinni iyo jaan ah inaad ka badhax baxdo oo ka haysato afkaaga iyo carabkaaga iyo dhagahaaga aad ka haysato iyadana waa nooc min al-cusla marka cusladu maanta qofka muslimka walaalayaal muhiim bay u tahay bad mooda meelo badan waana laga yaabaa waxyaalaha aan soo sheegay iyo anwaacda cusladu ay u kala baxdo kutubay culimadu ka qoreen qofkii qaari ah ee wax akhriyayna kutubta cusladu laga qoray inaad u noqotay waa muhiim waxyaalaha lagu badbaado ama iskaba bannaan waxaa ka mid ah iyaduna haddii ay arrintu faraha kaba baxdo oo qofku diintiisa u baqo iimaankiisa u baqo caqiidadiisa u baqo oo isarka inuuna diintiisa u badbaadaynin caqiidadiisa ku badbaadaynin iimaankiisa ku badbaadaynin iyadana inaad ilaahayba weydiisato inuu ilaahay adduunkan kaa sii qaado uu ilaahay ku dilo taasina iyaduna way iska bannaan tahay tamanni lmowt baana la yidhaahdaa xaaladana way leedahay waxaa iyadu xaaraan ah in qofku adduunyo awgeed faqri awgeed waxla'aan awgeed xanuun ku dhacay awgii dhibaato ku dhacday awgeed cidhiidhi adduunyo oo ku yimid awgeed aad tirada alla ilaahay idil waa xaaraan iyadu taasi isna waxbaad weyday ilaahu adduunkayga si qadba tira waa xaaraan xanuun baa kugu dhacay ilaahay naguma dhiride inta ku hayana ilaahay ha ka qaade xanuunka qofku markuu u adkaysay mar ilaahu idilba waa xaaraan taasi iyadu ma banaana مثلا وحلان باكو قد عضي إلهي وحميك استوحبه وانوية الدنيا كيبا سيقات بطره وحاران تاسي وحاد إيقا قاد ليه هاي الدنيا أوقات تاسي يدو ما بنانا لكن تان كهد لينا يوام حي وإن قفكي إيمان كيسي عقيدة ديسي إسلاميات كيسي قرآن كيسي آخرة ديسي أيو قفكو أونو أبد باذينن تيبان أنبت جلينن سكست مركو دراسي مركا وي بنان تاين مركا سوكالي إنا ترى هذا إلهي وتن iga sii qaad walidalik nabigu calayhi salaatu ullahi wasalaam wuxuu yidhi waylu lilcarab min sharin qad iqtarab waylu lilcarab nabigu calayhi salaatu ullahi wasalaam wuxuu yidhi carab balaayo weyn baa ku soo socota
هوجي هلاك با اسوغ نادي سبت وا مخ من شر قد اقترب وشرك سو دوادي نبي محمد عليه السلام حديث اخر قصه موتوا ان استطعتم هذا كرتان في تنتاس انت يعني الهي دمشو ويديسته نبي عليه السلام وحكى له حديثه هو صحيح اثنان يكرههم ابن ادم ان ادم لبا ارمود ما جعل طهره وغيره والموت خير لهم من الفتنه غيرنا وغا خير بدنت فتن ان كو ادكيسن كرين اي وقله المال حولير فقير ابن ادم ما جعل وقله المال اقل للحساب حولايرنا وحي قفك اوغا خير بدنتahay اي كاغا فيعنتahay حساب ادو فر بدن الله كوغو فرو مرك حديث كان يا حديث كلا وحي عدين هيان قفكو هدو اركي دينتيسا انو نوبد بادين ايمانك سينو نوبد بادين ان الهي ويديسو ادونك با انو كاسي قادو ايدونا حارن ما لكن وحالدا مرك ارنتو اي غادو سلف الصالح انا ضد بدن او سدا سميه وي جيران كلمه البخاري رحمه الله تعالى يا علماء بدن او كلي وانا ارين بنان لكن ومرك ارينتو هلكا اي غادو بلدرسينا مانتا ان شاء الله تعالى انتو كدنيهي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.